José Alberto Pepe Mujica Cordano waa nin beeraley iyo siyaasi ah. Wuxuu dhashay 20kii May 1935, wuxuuna ku dhashay magaalada Montevideo ee caasimadda dalkaasi Uruguay ee dhacda koonfurta qaaradda Amerika. Sidaasi oo kale wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa qowmiyad Isbaanish ah. Wuxuu noqday madaxweynihii 40aad ee Uruguay isagoo xilka hayay sanadkii 2010 ilaa iyo 2015. Mujica wuxuu xafiiska madaxweynaha dalkaasi Uruguay fadhiistay bishii March 2010, laakiin weligii muusan u dhaqaaqin inuu dego qasriga madaxweynaha dalkaasi Uruguay loogu talagalay, qasrigaasi oo ku yaala magaalada caasimadda Montevideo. Taas beddelkeeda, Mujica iyo xaaskiisa Lucia Toblaniski waxay doorbideen inay ku noolaadaan beertooda iyo gurigooda yar oo isa saaran, middaasi oo ku taalla banaanka magaalada caasimadda Montevideo. Qose Mujica wuxuu gaadiid ahaan u isticmaalaa baabuurta la adeegsan jiray sanadkii 1987 ee lagu magacaabo Focus Wagon, oo macnaheedu tahay gawaarida dadka ama dadka qaarkii u garanayaan Fatarkuse, ka oo qiimo ahaan ku fadhiya $1,800. Haddaba, nin u dhashay waddamada Carabta oo maalqabeen ahaa ayaa Mujica u soo jeediyey in gaarigiisa Focus Wagon-ka uu ka iibiyo una gaaray adduun gaaraya $1,000,000, balse waa uu ka diiday inuu ka iibiyo Mujica gaarigiisa ninkaasi Carabka ahaa. Markii uu xafiiska qabtay sanadkii 2010, Mujica wuxuu mushaar ahaan bil walba xaq u lahaa inuu qaato $12,000, balse 90% wuxuu mushaarkiisa ku bixin jiray kaalmo iyo gargaar iyo kabidda ganacsatada yaryar ee reer Uruguay. Qose Mujica ayaa mushaarkiisa ka qaadan jiray $800 oo keliya, halka celcelis ahaan mushaarka shaqaalaha dalkaasi Uruguay uu yahay $775, waana waxa loo yaqaan minimum wage. Qose Mujica iyo xaaskiisa iyaga ayaa ka shaqaysta beertooda, wuxuuna suuqu u iibgeeyaa ubaxa loo yaqaan chrysanthemum, midkaasi oo beertooda ugu baxa. Sidaasi oo kale, madaxweyne Qose waa farsamayaqaan, isaga ayaa gaarigiisa farsamaysta. Ninkan iyo xaaskiisa waxaa guriga iyo beertaba kula nool eygooda, midkaasi oo ku caan ah in uu leeyahay 3 lugood laguna magacaabo Manuela. Markii uu noqday madaxweyne, wuxuu aad ula dagaalamay saboolnimada, isagoo aad ugu dadaalay in dadkiisa ay noqdaan kuwo wax soo saara waxna beerta. Sidaasi oo kale, mushaarkii shaqaalaha ayaa 50% lagu kordhiyey. Intii uu hayay xilka, Uruguay waxay noqotay dalka labaad ee ugu musuqmaasuq yar dalalka Koonfur Amerika, wuxuuna sameeyey koboc dhaqaale. Sidaasi darteed, Qose Mujica warbaahinta caalamka waxay u bixiyeen magacyo badan oo lagu sifeeyey shakhsiyaddiisa: madaxweynaha aan kibirka badnayn, madaxweynaha adduunka ugu saboolsan, siyaasiga ugu xag jirsan, geesigii ugu dambeeyey siyaasadda. Mar wax laga weydiiyey magaca ah madaxweynaha ugu saboolsan caalamka, wuxuu ku jawaabay: waxaa la igu yeeray madaxweynaha ugu saboolsan, laakiin ma dareemayo saboolnimada. Dadka saboolka ah waa kuwa kaliya ee isku daya inay u shaqeeyaan sida ay ugu noolaan lahaayeen nolol qaali ah, mar walibaana doonaya wax badan iyo wadartood. Qose Mujica wuxuu siyaasadda ka aaminsan yahay inay tahay meel bulshada loogu adeego oo aysan ahayn meel hanti ama maal adduun laga sameeyo. Mar uu ka hadlay arrintaasi wuxuu yidhi: dadka qaar ayaa jecel lacagta, waxayna u galaan siyaasadda lacag darteed. Haddii ay lacag jecel yihiin, waa inay galaan ganacsiga guud, warshadaha, ama wax kasta ay doonayaan. Wax dambi ah ma lahan taa ganacsiga ah, laakiin siyaasaddu waa inaad u adeegtaa dadka. Haddaba, ninkani ma ahan qof muslim ah, waxaase isoo jiitay dhaqankiisa oo ah mid laga doonayay hoggaanka muslimiinta. Ninkani ayaa dalkiisa ku soo dhoweeyey qaxooti ka soo cararay dalka Suuriya, kuwaasi oo gargaar iyo miciinba ka waayey walaalahooda Carabta iyo muslimiinta ah marka laga reebo Turkiga. Waxaa gurmad u fidiyey madaxweynaha dunida ugu faqiirsan, halka Carabta dharagta la dhacsan ay ku eegteen kana qayb qaateen dhibka lagu hayo ummadda muslimiinta. Jose Alberto Pepe Mujica Cordano wuxuu ka mid ahaan jiray jabhadihii waddankaasi ka soo dagaalamay. Waxaa marar badan soo gaaray dhaawacyo culus ay u geysteen booliska dalkaasi. Wuxuu mar ka baxsaday xabsiga lagu magacaabo Punta Carretas Sebtembar 1971, isaga oo ku baxsaday god dheer uu ka qotay xabsiga ilaa iyo magaalada, wuxuuna xabsigaasi ka baxsaday marar badan. Mujica waxaa lagu eedeeyaa inuu dhac u geystay bangiyo ku yiil dalkaasi. Intii uu xabsiga ku jiray, waxaa ku dhacay xanuun xagga dhimirka ah, waxaase aakhirkii xabsiga looga sii daayey
codsi ka yimid hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnest. Qoose ayaa ka mid ahaan jiray jabhaddii lagu magacaabi jiray Tuma Maroos ama ku caanbaxday magacii ahaa MLNT, middaasi oo dhanka bidix u janjeertay. Si waliba ha ahaatee, ninkani dhibaatadii uu soo maray iyo falalkii amni darada ah uu dalkiisa ka geystay wuxuu ku masaxay wanaaggii ballaarnaa uu ummaddiisa u soo qabtay. Haddaba geesi haddaad maqasho, waa ninkani oo kale. Siyaasiyiinteena Soomaaliyeed maxaa xitaa ugu yaraan sidaan u diiday si waliba ay dembi u geysteen? Maxay wanaagga u arki la'yihiin? Yahuu iga dheh. Ugu dambayntii, Qoose Muhiika si sharaf leh ayuu xilka ugu wareejiyey madaxweynihii ku guulaystay xilka madaxtinimada dalkaasi Uruguay, Tabere Vasquez, oo markii horeba ahaa madaxweynihii isaga ka horreeyey mar kalena dib ugu soo laabtay xilkaasi. Haddaba ninkani ayaa noloshiisii isaga sii watay sidii ay ahayd markii horeba, wuxuuna ku nool yahay jawi degan. Isaga iyo xaaskiisana ayaa weli ku nool beertoodii iyo gurigoodii yaraa, wax cabsi ama dakana ah kama qabo bulshada. Hadalkii ugu weynaa uguna saameynta ballaarnaa wuxuu ahaa midkii uu kula hadlay siyaasiyiinta dhaqaale doonka ah ee aanan ummaddooda waxba u qabanayn. Waana hadal aad muuddo inuu kula hadlay siyaasiyiinta Soomaalida, laakiin waxaa ceeb iyo foolxumo ah in qof muslim ah uu ummaddiisa u shaqayn waayo hantidooda iyo waddankoodana uu ka iibiyo dad ajaanib ah, iyaga oo doonaya kaliya in waddanka dibaddiisa guri qurux badan looga dhiso. Wuxuuna yidhi, dadka qaar ayaa jecel lacagta si ay lacag u helaan waxay galaan siyaasadda. Haddii ay lacag jecel yihiin, waa inay galaan ganacsiga, warshadaha, ama wax kasta ay doonayaan. Wax dambi ah ma lahantaa, laakiin siyaasaddu waa inaad ugu adeegtaa dadkaaga. Haddaba waxaan dhihi karnaa waa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee soo mara dunida muddo qarniyaal hadda laga joogo, waxaase Alle xaggiisa ka rajaynaynaa inuu diinta Islaamka qaato insha Allah.